وزير وزارة الدين تيو غفت جمهورية سومالي لان شيخ خليل عبد الله أحمد أي كورميري وكورغل كتغي جمعية ضيع تركة أسراد كتب قرآن كريم كي جمهورية سومالي لان يكوتا الله حافظ حراء أور إمغالة هرقيسة جمعية ضيع تركة أسطورات كتاب القرآن الكريم كي جمهورية سوماليلان وقبل بحيان مرحلة إلى سومارين جمعية يسيد اللوغو باهايها إن البربر استاغو بحانا حبناها جمعية محسنين تا كتاب القرآن الكريم كهولا وربحن كسي وزيرك وحانا كمدها نمعان عبد الشامع محمد عبد الله أحمد حاجي محمد عيقه إيا عبدول حسن وحينا كورمين مرحلة إلى سومارين يميلها يقول طلقالين سلامر كان أيو الشيغين إن يسدح قيبود ومراو مرحلة dayactir kitaabka quraanka u sameeyaan meel lagu asuro oo ay ku gubaan oo ugu deeqeyn in muxsina oo ay ugu tala galeen moofa ay ku gubaan kitaabka quraanka kariimka iyo meel lagu aaso waxaan hadaladoodi kamid ahaa waxaan ka soo urinaa saddex qaybood ayaan u kala qaybinaa saddexda qaybood waxa weeyeen waa guriyaha masajidada iyo madarista boqolkiiba lixdan waxaan ka soo saarnaa waa guriyaha shan iyo toban ka soo harayna waxa weeyeen masajidada inta kale soo harayna waa madarista caqabadahaasi ugu waaweynaa haddii gaadiid noqoto haddii meel lagu aaso noqoto haddii meel lagu ururiyo noqoto iyo haddii wacyigelinta bulshada dad fara badan oo aan fahamsanayn ay noqotoba alxamdulillah iminka meel fiican bay soo gaadhay haddana waxaad moodaa mudan wasiir xaruntani hawsha ay qabanayso iyo baaxadda ay hawshani leedahay iyo sida ay hawsha higsiga ay xaruntu higsanayso inay wax badan caqabado fara badan haddana ay hortaageen oo rajeynayno xukuumadda Soomaaliland odadigu ugu horeyso inay wax kala qaban doonto haddii Ilaahay idhaahdo xarunta waxyaabaha ugu muhiimsan ee sanadkan ay doonayso inay qorshahan ku darsato waxa weeyaan inay gaadho dhammaan gobollada dalka oo dhan gobollada aanu tagnay ee sida tusaale ahaan magaalada Boorama Gabiley iyo Wajale isagoo taa ka duulay wasiirku ayuu soo tixgeliyay xaruntan noogu yimid Ilaahayna miisaanka xasanaadkiisa ugu daro xaruntuna waxay ka shaqeynaysaa waa kor u qaadida kitaab Qur'aan Kariimka iyo xurmeyntiisa iyo dayactirkiisa warbixinta saad ku maqleyseen dhibaatada badan iyo dayaca badan ee bulshadeena uu ku dhex leeyahay kitaabku waxa wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland uu saddex meelood oo kutubta Qur'aan Kariimka jamciyadda dayactirka iyo asturada kitaabka Qur'aan Kariimka ugu tala gashay ayuu kormeer iyo indha-indheen u ku maray una ballan qaaday in wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan barbar istaagi doonaan jamciyadda dayactirka kitaabka Qur'aan Kariimka ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu la nool yahay ayuu ogaadaan runtii warbixin qiiro leeyahayd warbixin aad iyo aad iyo aad iyo aad ii taabatay weeye runtii gudida bilowgeedii waan ka warhayay oo xaqiiqatan laakiin warbixinta maanta ay bixiyeen warbixin aad iyo aad iyo aad runtii uu waxa weeyaan tafatiran oo dhameystiran oo khibrad weyn oo ay qaateen muddo shan sano oo ay shaqeynayeen ama masajida ka arka in waxay codsigooda ah in la taakuleeyana waxaan ku codsan lahayn inay kitaabku waa saas laga dhigayaa shilinkaagu waxaas u gelaya halka shilaha soo dirta halka doolada soo dirta sidaas uu kuwa marka in la iscaawino ayaa loo baahan yahay soo bato kitaabku googoyn buu yeelanayaa gabog buu yeelanayaa qaar aan dib loo samayn kareen buu yeelanayaa xataa haddii aan si xun loola dhaqmin oon la dayicin waxaa laga yaabaa inuu iska yimaado gabogiisu oo iska gaboobo oo dharkeena buu jawaabaan jirkeennaaba gaboobay wayna la aasayna kala dee marka marku kitaabku gaboobo uu aanu suurtagal ahayn in dib looga faa'iideysto halka lagu habeyn karaa waa halkan dee halka loo isticmaali karo waa qaabkana ugu fudud dhulna inaga qaadan maayo fara badan oo maartay muxuu ahaayey roon yahay maartay inuu roon yahay inaynu dhulkina maartay dhulkan inaan aynu kaydsanno sida wanaagsanna loogu gubo oo looga takhaluso oo loo badbaadiyo